Cabdisalaan Xirsi Maxamuud ayay ula baxeen hooyadii iyo aabihii. Isla saddexdaas magac ayaa looga dhex yaqaanay kooxda Al-Shabaab ee uu ka tirsanaa. Cabdisalaan beel ahaan waa nin habiye ah, habar gidir oo sacad ka sii ah. Waxa uu ku dhashay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Muddo kooban oo uu Kenya joogay mooyee, inta kale waxa uu ku sugnaa dalka gudihiisa. Halka laga soo tashkiiliyay iyo afkaarta kooxda uu ka qaatay waa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Cabdisalaan waxa uu ahaa jiilkii saddexaad ee kooxda Al-Shabaab. Si guud, ururka waxa uu ka kooban yahay 4 jiil oo isa sameeyay ama is dhalay. Jiilka koowaad waa jiilkii ku dhex jiray Itixaad ee Afghanistan ka soo dagaalamay. Jiilkan waxay kacameen 1990kii ilaa 1999kii. Jiilkan koowaad waxaa ka mid ahaa Ibraahim Afqaan, Axmed Godone, Aadan Ceyrow, Cumar Dheere iyo qaar kale. Jiilkanina waa jiilkii buddhiga u ahaa kooxda Al-Shabaab. Jiilka labaad waxaa soo saaray jiilkii koowaad ee ka soo aflaxay Itixaad iyo Taliban. Jiilkan waxay u dhexeeyeen 2000 ilaa 2004. Waa jiil lagu soo tababaray guryo sir ah oo magaalada Muqdisho ku yaalay. Anta Anta iyo Timo Jilac ayaa ka mid ahaa jiilkan. Jiilka saddexaad waa jiilka lagu tababaray mucaaskaraadka oo waxay ku soo beegmeen midowgii maxkamadaha. Jiilkan waxay u dhexeeyeen 2005 ilaa 2010. Jiilka afraadna waa wixii ka dambeeyay 2010kii. Haddaba, Cabdisalaan oo ah ninkan idiin muuqda wuxuu ku jiray jiilka saddexaad ee lagu tababaray mucaskarka Salaaxudiin ee uu gacanta ku hayay Aadan Ceyrow. Cabdisalaanna waxa uu noqday ninkii ugu horreeyay ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee isqarxiya. Gaari qooqan ah oo qarax ka buuxo ayuu afka u geliyay wafdi uu hogaaminayay madaxweynihii dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Baydhabo joogtay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Cabdullaahi Yuusuf ayaa markaa ka soo baxay xarun ay ku shirayeen golaha baarlamaanka. Waxaa maalinkaa loo shirsanaa in loo codeeyo xukuumadda uu soo dhisay ra'iisul wasaaraha cusub ee Cali Maxamed Geedi. Kadib markii uu khudbadiisa iyo codsigiisa u dhammaystay, Cabdullaahi ayuu ka baxay xarunta. Meel aan 500 oo tillaabo ka fogeyn xarunta ayaa waxaa gawaaridii wafdiga daf soo yiri gaari maqiiqan, markiina waa uu qarxay. Jugta culus ee dhacday waxaa xigay uuro cirka isku shareertay iyo aamus goobtii oo idinku baahday. Meyd iyo miyir la'aan ayaa goobtii haraysay. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ku jiray dadkii miyir beelay. Daqiiqado iswaa ah kadib ayaa lagu baraarugay in gaarigii madaxweynaha uu dab qabsaday. Kolkii loo tegay ee albaabka xoog loo furay, waa Cabdullaahi oo dhegta iyo qayb qadaadkiisa ka mid ah holciisa isaga oo miyir beelsan. Sekinkii u horreeyay ee uu miirsaday waxa uu dadkii su'aalay waxa dhacay. Garan mayno ayay si aan fariir leh ugu jawaabeen. Su'aal kale ayuu markaas si degdeg ah u yiri madaxweynaha, gantaal miyaan haleelay? Waa gartii inuu sidaa u hadlo, waayo Cabdullaahi Yuusufkii nusqarniga askariga ahaa ee intaas oo dagaal iyo hoog u soo joogay, maskaxdiisa ma aysan sawiro karin inay dhici karto nafle qarax isku soo xiray oo qarxinaya isaga. Qaraxii Cabdisalaan lagu soo xiray waxaa soo farsameeyay Maxamuud Maxamed Salaad Maxamed Qalbi sida la sheegay, waana walaalka Mahad Maxamed Salaad ka yar. Waxa uu ahaa jiilkii labaad ee lagu tababaray guryihii sirta ahaa ee magaalada Muqdisho ku yaalay oo ay kooxda Al-Shabaab deganeed. Maxamed Qalbi waxa uu ahaa madaxii farsamada ee qaraxyada ee kooxda Al-Shabaab. Waxa uu ahaa amiirkii u horreeyay ee maktabadda qaraxyada ee kooxda. Waxa uu gacanyaro u ahaa Aadan Xaashi Ceyrow, Ibraahim Cali Cabdi oo loo garan ogyahay Anta Anta ama Adeer Cali. Isagana waxa uu ahaa madaxii fulinta ee qaraxyada. Maxamed Qalbi haddii uu ahaa ninkii soo farsameeyay qaraxa, Anta Antana waxa uu ahaa ninkii fulinayay ee qorsheynayay ee sagootinayay qaraxii iyo Cabdisalaan. Waxaa shaqada sagootinta Anta Anta ku weheliyay Cukaasha nin la yiraahdo. Maxamed Qalbi waxa uu ku dhintay dagaal u dhexeeyay Suufiyada iyo Al-Shabaab oo Gurceel ka dhacay January 2009kii. Waxaana howshii kala wareegay Anta Anta. Anta Anta kolka uu xilkii la wareegayay, waxaa la isku daray labadii qaybood ee kala madax bannaanaa ee kala ahaa farsamada iyo fulinta qaraxyada. Waxaana la isugu geeyay hal maktab oo loo bixiyay Maktabadda Qaraxa. Anta Anta waxaa la dilay Oktoobar 2013kii. Deegaanka Dai Tobacco ee gobolka Jubbada Dhexe ayay Mareykanka ku duqeeyeen isaga oo gaari wata. Anta Anta qaraxiisii u dambeeyay ee uu farsameeyay ee la fuliyay ka hor inta aan la duqeyn waxa uu ahaa midkii ka dhacay Kismaayo Sebteembar 2013kii sida la sheegay.
waxaa qaraxa laba gaari oo saarif ah la eegtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Isgoyska Argada ayuu qaraxaasi ka dhacay. Mid ka mid ah saarifyada waxaa waday naag. Qaraxaasina waxaa ku dhintay 61 qof, waa uuna ka badbaaday Axmed Madoobe, iyada oo ay dhinteen rag la saarnaa gaarigii uu ku jiray. Anta waxaa xilka kala wareegay nin la yiraahdo Ismaaciil Injineer oo ilaa iyo hadda haya maktabadda qaraxyada Baydhabo iyo qaraxii Baydhabo ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed ka dambeeyay, waxaana uu sidoo kale qaraxaasi ku dhaawacmay dad kale oo fara badan. Qaarkood ayaa geeriyooday, kuwo kale waa ay dhaawacmeen oo uu ka mid yahay Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo xilligaas madaxweyne ahaa. Sawirkan idiin muuqda waa Cabdisalaan Xirsi Maxamuud oo ku jira gaarigii uu isku qarxin lahaa qaraxaas oo dhacay Sebteembar 18, 2006. Ilaa dhamaadka haddii aad nala joogtay waad ku mahadsantahay. Qaybtan waxay noo noqon doontaa taxane, waxaan kaga hadli doonaa shirqooladii ugu halista badnaa oo dowladda Soomaaliya saraakiisheeda ay ku geeriyoodeen, qaarkood aan la ogeyn cidda fulisay, qaarkood mas'uuliyiin ka tirsan lagu dilay dowladda, qaarkood Al-Shabaab ay ku geeriyoodeen xubno ka mid ah, iyo sidoo kale dad shacab ahaa iyo dad mas'uuliyiin ahaa iyo dad saraakiil ahaa oo la waayay. Ilaa dhamaadka haddii aad nala joogtay waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like siyaartid, subscribe aad dhahdid bartaan oo kusoo biirtid si aad u heshid macluumaad hufan oo taariikho ku saleysan iyo warar joogto ah. Waad ku mahadsantahay la jooggaada iyo waqtigaadaba.